gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan oo maanta xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay hadalla ka soo yeeray mas'uuliyiin sarsare oo ku sugan magaalada Tani Hargeysa oo u jawaabayay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliland Axmed Yaasin Sheekale Ayaanle sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Aadan Suldaan ayaa waxa uu carrabka ku adkeeyay isla mar ahaantaasina si faahfaahsan uga hadlay digreetooyinka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabayo misana uu xilalka ka qaadayo mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda in ay mar walba saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelato kuraasta gobolkani Awdal Maxamed oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yidhi nimankii xalay toole ka hadlayay TV-ga inankii xogaya ahaa wuxuu ahaa magaciisii Waxid Mayan Mustafa Waxid lahaa Mustafa walaal waxaan kuu sheegayaa waxaad xalay toole TV-ga kala ahayd adiga yarin xildhibaan u caytamayay oo isagana Bukhari la yiraahdo waan soo noqon doonaa isaga waxaad TV-ga ka sheegaysaa xalay toole 1960-kii in reer Awdal qaabkii ay doorashada iyo qaabkii xildhibaanada loo soo xulay waqtiga saamigii la qaatay inay qaataan waxaan kuu sheegayaa aad baan kugu mahadnaqayaa siyaasadda Soomaaliland wali waa qofkii teetal xisbi haysta ama xukuumadda Soomaaliland ku jira ee sheegay 1960-kii inay cadaaladdu dhacday hadday 60-kii ahayd iyo hadday 90-kii ahayd ba gobolka Awdal doorasho bilaasaamin qaybsiye ma galay qodobkaasi waa mid biyo kama dhibcaana daraatii ku horeysay waxaa ka hadlayay carwadii buugta lagu soo bandhigay waxaa ka hadlayay gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Kaali Axmed Yaasin Shaali waxa isaguna goobta ku taageeray saami qaybsiga inaan gobolka Awdal ku galin bara saabka awoodda badan leh gobolka Awdal Cabdiraxmaan baa isaguna ku taageeray waxaanu aaminsanahay qadiyadeedu way ka weyn tahay xisbiyo iyo tama haddaad sali TV-ga u soo fadhiisatay xisbi kula iyo tamaan uu xisbiyanku kulama hadlayo inakaanu kuma arki jirin TV-da inta badan arinteeda adeerkaa baa ogaa adeerkiisii kala ogaa kamaanta joogay adeerkaa ayaa ogaa dadkiisa ku hadlaysa ogaa kuma galayno doorasho bilaa qasaami qaybsiya Soomaali gobolka Awdal kuma galayno anuu waxaan ahay gudoomiyaha xisbiga wadani ka xaq u leh baan ahay gacantiisa inuu ku qoro xildhibaanada xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka ninka saxiixiisa ay ku baxaysay xaq u leh baan ahay ma qorayo doorasho bilaa saami qaybsiya kuma galayno waxaa kaloo soo noqonayaa inanka Bukhari la yiraah xildhibaan Bukhari ku daali maayo xalay wuxuu u hadlayay reer Ceergaabo reer Ceebigaabo wadadan walaalnahay wax badan naga dhaxeeyaan xadaaradda Soomaalida iyo jinsiga Soomaaligu halku ka soo bilaabmay baa lagu tiriyaa gobolka Sanaag waa yaan darro Bukhari inuu isku sawiro waa nuux kadiye magaalada Buurama.